maan tooy taariikh du tahay saddex bisha afraad waxaan runtii aada ugu faraxsanahay in maaragtay hawshii ilaa muddadii la soo waday meel fiican soo gaartay oo xildhibaanadii doorashadan madhacaysa iyo sabaal shakri lagugu jiray in la bixinaayo maaragtay shahaadooyinkooda la siinayo aada ugu faraxsanahay alxamdulilah ilaaha baan ugu mahadelinayaa mahadib koowaad ilaaha iska leh waxaan kalena u mahadelinayaa dadkii ku shaqeeyey oo suurtageliyey in maaragtay doorashadii ay qabsoonto xildhibaanada cusbaha shahaadadooda la siiyo si ummadda soomaaliyeed ugu abuuranto yadadiil cusub iyo dowlad dhiskii iyo maaragtay habsami u socodkii doorashooyinka inay suurtagalaan shakigii ummaddii soomaaliyeedna ka suusho aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dadkii shaqadaas qabtayna waan u mahadelinayaa xabiibi waxaan kaleen rabaa inaan ku booriyo xildhibaanada soomaaliyeed dhammaantood maadaama doorashadan waqtigii la rabay oo diyaarka ahday oo dastuuriyan la falayay dib u dhacday haddana mar labaad in maaragtay maadaama la dadaalay arrintii suurtagashay in xildhibaanadii la doortay ummadda aamintay in ayga dib u dhac kale sabab u noqonin oo shahaadooyinkooda qaataan taasna runtii waa ku dhiirigelinayaa ama waa ka codsanaya xildhibaanada soomaaliyeed in maaragtay shahaadooyinkooda qaataan waxaan si gaara u xusaya aniga maanta imid safaran ku maqnaa waxaan ogaaday markaan imid guddiga u imid waxaan ogaaday isteedada maaragtay qaar inay dadaaleen oo qaateen shahaadooyinkoodii isteedka aniga aan ka soo jeedo koonfur galbeed in waxaa la ii sheegay xildhibaankii koowaad aniga oo maanta safar ka imid aan ahay qofkii bilaabay xildhibaanadii horey u joogay in weli shahaado qaadanin arrintaas waxaan leeyahay walaalayga xildhibaanada ah inay shahaadadooda qaataan waxaa sababtaasna waxaa la iga sheegay markaan wareystay in maaragtay yacni barnaamij xildhibaanada lagu cadaadinayo inuu yahay oo ha aadin meesha shahaadaha qaadin inay leeyahay oo waxbaan tirsanaynaa la leeyahay waa dhici karta in wax la tirsado oo xildhibaano oo isteedka ka soo jeedo yacni la farageliyey doorashadoodii guddiga yidhaahdeen xildhibaanadaad arrintooda sax ma aha in la yidhi iyo xildhibaan kaleba inuu jiro waa la ii sheegay nidaamka doorashada wuxuu leeyahay hab lagu heshiiyey habraaca oo soomaalida samaysatay jira sharciyaa jira nidaamaa jira arrintii la isku qabsado waxaa lagu kala baxayaa wadahadal iyo nidaamka ummadda u degsanoo lagu heshiiye lagu kala baxayaa laakiin xildhibaanadii dood ku jirin oo maaragtay xildhibaanimadooda la isku raacsan yahay in kii la isku haysto dacwad gali daraaddeeda ayaga maaragtay loo hor istaago waa arrin aada u qaldan waxay noqonaysaa in xildhibaanka xornimadiisa iyo karaamadiisa wax gaarayaan xaqiiqdii taas waxaan kula talinayaa walaalahayga in maaragtay arrintaas qof kasta la dulmiyey waan ka soo horjeednaa in cadaalad la helaan u baahannahay wixii la dhabsaday nidaam loogu kala baxayaa jira laakiin waxaa kale hadda dulmi lagu bilaabayaa dadkii doorashadooda xalaawaa la yidhi oo la isku raacay in ayagana doorashada laga hor istaago shahaadada waxay noqonaysaa cadaalad dowlad kale cadaalad darkale ay noqonaysaa aydan marka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay xildhibaanada waajib cusubaa la saaray xil shalay ayaga korkood ahayn oo waajib dastuuri ah oo ummadda soomaaliyeeda soo doortay ay ku leedahay ayaa korkooda noqday in waajibkaas ay gutaan ayaa lagama maarmaan ah waxaan ku boorinayaa in maaragtay arrintaas ay ka fiirsadaan oo shahaadooyinka xaq u leeyihiin wixii ummaddooda u dooratay inay fuliyaan taasaan kula talinayaa runtii aniga ka aadan madoow ahaan mase aadan maxamed nuur sheekh aadan madoowe haddaan ahay aniga marna maaragtay weligeyna ma sameynin haddan lagama yaabo dhibaato soomaaliya wax u dhimayso oo dowladnimadeeda iyo nidaamkeeda iyo nabaddeeda weligey aniga horseed uma noqono raalona kuma noqono isteedkaasna waxaan isleeyahay odayaasha maanta la dhihi karo xuquuqdooda iyo duruufihii ay soo mareen qofkii koowaad mase labaad inaan maaragtay ahay oo aan marna ogolaanaynin in ummad soomaaliyeedba lagu xadgudbo gaar ahaan haddan isteedka aan ka soo jeedo maadaama dastuurka uu qabo xildhibaanka laba mithalaad buu leeyahay mid guud ahaan qarankan waa lagu leeyahay mid deegaan doorashana waa lagu leeyahay midda deegaan doorashada markaan u noqdo midig soomaaliyeed horta maaragtay xildhibaanada soomaaliyeeda dhexda ugu jiraa wanaagoodan waan ku talinayaa insha allaahu in soomaaliya horumar gaarto dowladnimada sii dhisanto maadaama baarlamaankii hadda ugu dambeeyey hadda aan ku jirno ummadda soomaaliyeed dhaliyaro badan u soo jeedinaysay waajibaadkiina waa gaabaysaan lala dhahaa xildhibaanka baarlamaankan hadda cusub dhallinyaro badan oo firfircoon dhiig usoo badanna waa soo galeen aqoon-yahano badanaa soo galay
waxaan rajaynaynaa isbeddel la dareemi karo ummadda Soomaaliyeed raali gelinayo oo yani wixii ay tabanaysay ka tartarayo yaan ka sugeynaa baarlamaanka marka maadaama ay saas tahay state-ka aniga ka soo jeedo waxaan leeyahay walaalyaal hadii wax dhabaata state-kaas dhabaayay ba haday jiraan qof aniga iga lixjeel badan ma jiro laakiin in arrintii si kale loo fasiro oo ma aragtay ama ma aragtay shakhsi gaar ah dantiisa yacni in ummaddii loo hor istaago waajibaadkeeda dastuuriga ahaa waxa la ogolaan kara ba ahaa waxaan idin leeyahay walaalayaal dhallinyaro mutacallimiin u badan tihiin dad siyaasadu kusub oo aad baad xiise loo qabaa tihiin aniga walaalkiinaan ahaa idinka weyn odaygiinaan ahay aniga maanta shahaadadii waa qaatay waa ujeedeen waxaan rabaa dhammaantiin inaad qaadatiin oo aan wada fadhiisano waxyaalaha problemka oo guud ahaan soomaaliya mas state-kan khuseyn in aan ka tashano oo ummaddan badbaadadeed aan u soo jeesano taas aydan ku boorinayaa waxaan leeyahay insha allaahu waxaan idinka filayaa in wax allaal wixii istaakol ee jiray laga gudbo qofka markii reer loo yeero oo guri loo dhiso asigaa la rabaa inuu reerkiida maamusho maahina aabihii iyo adeerkii shalay gabadh u doonay sidii reerkaas loo maamulahayo se maxaan sameeya asiga ma weydiiyaan asigaa la rabaa inuu maaragtay reerkiisii sida u dhaqi lahaa asigaa laga rabaa ilabaan hadduu la doortayn sidii baarlamaankaas ugu shaqeyn lahaa oo ummadda soomaaliyeed danaheed iyo waajibaadka asiga lagu leeyahay iyo xuquuqda ummadda leedahay u soo dhicin lahaa asigaa laga rabaa maahina yacni akhyaartii laga soo tagay oo na soo dooratay in maaragtay dad ka mid ah inay yidhaahdaan maalintan fadhiiso berina kac saa dambe ilbaabka ka bixin xaq ma aha taas.